الرحمن الرحيم كلنتي وعن دا وضيال كسو دوادا برنامج كفنك ين فنك يسوعانتا وانو آلاء بعدين كجسو قد بنو تلفزيون كيونيفرسال قيبتي سمعالد النيروبي أدل ككينيا برنامج كنا فنك يسوعانتا وحيابة فربضن أيان وكجا هذا لا أو كحيران فنك إن هداي أهان لهيد فنك ينبضة هداي أهان لهيد فنك يدفشي سينتا فنك ينقن كا قيبة بضن هوري أيات هوري وفيرستين أما أن دكوسو قد بنه عاوة برنامج كنا وحنو كجا هلا لنا فنك يوعي جلنتا سدها فنك صومالية وعي جلنتا لوجمرة محيصة هاي حل جن ما دام وقت أذا لوجورة فنانين تصومالية وحيابها لوجود بون كجا أدن دلك هذا صومالية إنك استوي جوجان مجال هذا نيروبي وأن كف جا إن دلك هواي إن وحنا مرتين وجو سهر مرة وهلية برنامج كنا أو هيد كوحدي أنكر أسلوب الصومالية هي محمود جاه قرباش أو إسمها كوحدي دلني يرضى دنن إن سوى كلاتو حنا لجوجا إن قراء الصومالية خليف أشكر إن وحن جعلان لها بالهاس تده فرق برنامج كنا أنكر دقينا إن محمود جاه قرباش أن قبل أبو عاوة هاس تده فرق وقول جايو عاوة برنامج كان فنكي سوغانتا وحال يرضى إمقل أفريقيا إمقل إمقل أفريقيا إمقل وحاسمي أبوان تيتور عبد الرحمن بيلي أو سمي هستي قيرو أو أنقاذي أني سالم إيا فنانين تنيروبي جوكتا مركا هستا إمقل أفريقيا وأفر بيش لكن وحاكا سوق هذا هل بيش يلو بيش إنتي أمريكا كاريكارو أنا دافورو قدي هاي هستا إني سوسو أوتو سي أدو ودواتان مقال أفريقيا مقال مقال أرجعي غدوه أركان كوبا رياي مقال أرجعي غدوحي مقال أفريقيا مقال مقال أرجعي غدوه أركان كوبا رياي مقال أرجعي غدوحي مربا وحجيرا أرلاذن صوماليدو أوانيدو إيطاليا حوض لهايدو أسلوبي شرف بميلي مربا وحجيرا أرلاذن صوماليدو أوانيدو إيطاليا حوض لهايدو أسلوبي شرف بميلي إليس إيامورا حيث لسوا دا إيغان تيري مركي بحبابوران مركي أمر صفوغان وللو بيرو مش حراضيو وطورس لابو الرائي شيري إليس إيامورا حيث لسوا دا إيغان تيري مركي بحبابوران مركي أمر صفوغان ولولو بيو مش حراضيو وطورس لابو الرائع جيري عضال كان سو ديكتيو وحي اللي قلي سيدي اللي وضا أقمري مياي اندا إيفورن وامايا أقوني غبيريان مايا مايا مياي اندا إيفورن أقوني غبيريان أبالكار سو ديكتيو وحي اللي قلي سيدي اللي وضا أقمري مياي اندا إيفورن وامايا أقوني غبيريان مايا مايا مياي اندا إيفورن أقوني غبيريان أقوم كغبير تدايو أبو وحي إهلي أفكي باهذا الكي قبي أقوني قبير تدايو أبو وحي إهلي أفكي باهذا الكي قبي
aad buu u mahadsan yahay maxamuud goox qarboosh. Marka laga soo tago kooxdii dhalinyarada ee danan qarboosh, xilligii dambe ama burburkii intii u dhacay dalka soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa kooxda horyaal baan oo si weyn looga yaqaano dalka soomaaliya, gaar ahaan magaalada muqdisho oo saldhigooda ah. Sahra Mira Wehliya way noo soo socotaa, waxaan siinayaa qoraaga ahna abwaan soomaaliyeed in badanna wax ka qoray xaaladda ama arrimaha soomaaliya, abwaan Khaliif Ashkar. Khaliif, waxaanu ka hadlaynay oo barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay qaabka ama wacyigelinta loogu mari karo fanka ama fanaaniinta soomaaliyeed. Sidee fanka loogu maraa wacyigelinta? Wax badan baad burburkii joogtay, bugag fara badanna waad wadaacaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dadka soomaaliyeed inta maqlaysa oo ila joogta iyo inta banaanka iga maqlaysaba waa salaamay. Sida caadada iyo ah, gabdhaha soomaaliyeed gaar baan u salaamay. Waxaan u salaamahayaa waa istaahilaan, maxaa yeelay markii bela dhacday bay caruurtii hayeen. Taas halkaas iga tag. Aniga waxaa laygu sheegay qoraa, halkan caawa qoraa looma joogo, waa kuwaas buugtii waa qoray, waa run. Kii ugu dambeeyey wakaas oo maxaan sheegaa, ma sheegaa, aan sheego wax sheelaa, waxa ku jira isagaa og. Laakiin meesha caawa qoraa looma joogay, suugaan baa loo joogaa, waana laysoo istaajiyey. Fulaa faramara baa la yidhi, maxaa la soo istaagay? Xamdi warkay i weydiisay intaan sheeko ku sheegi lahaa, waxaan ku sheegahayaa suugaan, sida fanka loogu maro wacyigelinta. Haddii waqtigu iyo ogolaado, laba gabay oo yaryar oo midna antiriyey waagan konton maalintii kontonka sana ii dhammaatay, midna hadda antiriyey intaan hadda jiri sheegi mahaye, ayaan sheegahayaa. Haddii waqtigu ii waxaan waayaana kii konton jir gabigii la baxay oo buuggan ku jira, yaan inii sheegahaya. Haddii aan jamhuuriyadda iyada jawrka laga daynin, haddii aan jaleec iyo sharciga jiifka laga dhaafin, haddii aan jamaamuurta iyadu qaadka ka ajoonin, haddii uuna jaamiciga iyagu joojin cida sheega, haddii jeesba jees lagu diro laysku keenjabiyo, haddaan jamac dhammaanteen kursiga jiifka wada doonno, haddii aan dhaqaalaha jalka ah jaraha loo toosin, haddii aan bangiyada jabaqsiga iyo jiiqda laga daynin, haddii aan jinniga xoolaha shaqaya loo diidin, haddii ay jabhada naga kacaan aan jid wacan haysan, haddii jaanibiin naga midow ina ka jaajuusto, haddii aan ijiid iyo ijiid iyo ijiid iyo jahawareer dheerno, konton baa jiraa oo anigu waa jiidanahayaayo inuu jiilka soo korhayaa jabin ubaan sheegay. Gabaygaas waa konton jir, buuggan buu ku jiraa, 86 baa la tiriyey. Midna haddaan tiriyey, wadnuhu wuxuu karaahsaday, maxaadanu i weydiisay? Waayuhu maxay igu qasbeen waxaana doonaynin? Waqtiga maxaan la saayiray? Naftana weexshay rabideeda. Maxaan idhi walaalow nin raba inuu i waax gooyo? Wixii daran, wax kale oo ka daran, wagar maxaa muuqda? Anigoo wan weyn raba, maxaa waxar la ii loogay? Markaan walaabsa baridii isyidhi weyd maxay noqotay? Waxay dogayee taladii maxay iga walaahowday? Maxaa wadartii soomaaliyeed wagari loo geystay? Maxaa hooyo weyd iyo dhallaan waaqla lagu laayay? Islaam wiiqiyo dheer iyo maxaa oday isweydaartay? Iyagoo intii webi ku furay daad dhexda walaqleeyey, wax la cuniya daawiyey iyagaan waab la gala haysan, maxaa waaga berigiisa hore weerar lagu qaaday? Wadaad iyo nindoor iyo maxaa wiil la kala gooyey? Maxaa gaari wa helkeed la dilay weer cad xiranaysa? Maxaa weliba weli gaar ku weli gaal ku yidhi wacda waa yaabay? Gobonimadii weyneyd maxaa waadi lagu tuuray? Wigle iyo cayaariyo maxaa waala lagu dheelay? Maxaa boqol wasiir waxaanba jirin feeris kugu waashay? Madaxweynayaashii maxaa 10 la weydaashay? Maxaa jees waluba dowladnimo wariyadoo naadshay? Qaaraan waxba ahayn maxaa wariya sheeg sheegay? Wixii daran wax kale oo ka daran wagar maxaa muuqda? Wax la qoriyo maasiyo maxaan waana soo tabiyey? Maxaan waa waray yidhi war baan layga qorahayne? Sidaan ahay wakiilkiin maxaan samaha weelayey? Warba waxaan ku soo goynayaa si wadwadidiisa hal walaaye oo qura intee waali talinaysa, iyadaa wareer iyo ku filan waali qarameedba. Waxaan sheega garan maayo oo waa wowga lagu reebiye kaca wada jiro wada jiro weyne aan barinno, shacabkana wakiil uma maqnee. Waran hadeelaysto wid hadhaho waraabaha cuniyo waxashka ruugaya
وسيدها هيسك داين نفطنا ولا فقور يسو شاري حرنما وهي شدان وايضا هو صعوته ودنا قبل وما سنتي وهجاك بوم هتسيني هاي قليف أشكر أبوان كصوماليات قرآن أحسن هرب أشياء جعان برنامج كنا جلسوا قريب قلي وحن سجارة بوم هدعلنا يا دلني يرضى ويلش يا جبرها وقتي ودن سوسي إيو دلني يرضى كلا برنامج كنا إسكوها ولا سيد أقر حن الهاي نوجوها الرياء فرح بور ما فرح وكم دي هاي كحدي هالجن أن سهر مرة وهلية وفنا رضى كلي أن عد كده دوجوبين وحي كم تهاي فنانين تصوماليات كحدا أنقط يا أسلوبته وحيلتها وحي هن لبعتن كسنة بربر كدير لقدره maanta generaalada dalka Soomaaliya ee wax ka ah sarkaalada Soomaaliyeed bay ahayd aan ruwayada badan waa lagu xasuustaa haba kamid ahaat ruwayadii garjacayl ee maxamuud maxamed qaqa waxaan jeclaan lahaa sahra barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa fanka sida loogu maro wacyigelinta fanaanad baa tahay hadda wali fanku waad ku jirtaa xilligi xukuumadii dhexe ay jirtayna fanaanad weyn aad ahayd oo la aqoonsan yahay marka laga soo tago caaw heesaad noogu tala gashay ma isleedahay burburka ka dhacay dalka Soomaaliya laftirkiinu qayb ka ahaydeen waa sida dadka qaar u qaatay laakiin burburka shaqulku ma laan lahayn waxaan isleen umadu ha aragto danteeda laakiin hal la dagaalamo hal la kala googo fanaaniintu lama jeedin si qalad ahna looga turjumaan dhig laha barnaamijka waxaan kugu tala galay ka toos umad yahay iyo dadku waa dir iyo farac iyo kuwa qaar kale oo badan aan waxaan jeclaan lahaa in sahra marka laga soo tago in heesaha xiliyadii dambe aad sameysay sida waxay la 20kii sano ee burburka inay ahaayeen labadan heesba haa waxaan jeclaan lahaa bal heesahaagi hore dadku ay kugu yaqiineen marka aad soo gashay dhijir waa sahra miro wehliye inaad wax ka xusto caawa daan wax kaaga sheego horta dadka yaqaanaba heesaygo hore waaba yar yihiin koow iyo labo qarboosh iyo gabiilkaas Cabdul Qadir ayaan maleynaya waxa kamida miyaan ka bogsanaya sidii beer wax dhalay bilbilis baa leeyda marbaad beelada qayriyo aad bayamooda buran hadi muaragta od kabayri wayda la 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 nafta malu bihisa od ugu bareeda kaasa kamida muuse ismaaciil qaliil la qaadi jiray laakiin hadda waxa ugu jira baalkan la fiirsado naag allah yarrahma rahim youtube ma liirada magaci youtube ka ha youtube ka baalkan la leeyahay ana waxa kula jirtaa in kisaha jacaydan allah u naxariisto ii muuse ismaaciil qaliil laakiin waa anii muuse ismaaciil qaliil le waxa kamida nin la yiraahdo xaraga jecel iyo aniga halku nabarka ashaqu nafiye beri hore nahdili hata labnine kaasa kamida aniga xaraga jecel baa lahayn kisi xaj aadan bay ku qoreen waa qaladaadka badan oo dadka warbaahiyaasha iyo qolada youtube ka aad sheegaysaa iyo idaacadaha iyo qaladka ay fanaaniinta ka galeysa kamida hadda hees aanan aniga lahayn baa igu qoran oo maxaa la yiraahdaa ii sheega yarkii hay sayid khalifa anigu waligay lama qaadin maba aragba filmna kaba daawan laakiin waa maqlaa inuu fanaan yahay waxaa iska lahay sayid khalif iyo gabar hindisa la oran jirtay heesta hadda waxa la sahara mira weli sayid khalifa waligay lama haysan aniga marka qaladaad badan baa jira aan waxaan jeclaan lahaa heesta noogu tala gashay Thank you.
عنك عافي ما ده قدر كان بلا
suugaanta faraha badan ee sahre miro weheliye laguma soo koobi karo barnaamij iyo laba ay nagala qayb gasho sahre mar kale ayaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo qarboosh sida barnaamijkan aanu idin kugu casuno idinkana aad martiqaadka nagu ogolaateen waxaan ku laabanayaa abwaanka khaliif ashkir waa kugu soo socdaa qarboosh waxaanu ku jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka fanka iyo suugaanta abwaan waad maqlaysa waxaanu kaga hadlaynay fanka iyo wacyigelinta ma isleedahay fanaaniinta soomaaliyeed marka aad fiiriso xilligan doorkii looga baahnaa ee bulshada soomaaliyeed maadaama meesha keliya ugu fudud ee bulshada loo mari kara ay tahay suugaanta oo dadku si wanaagsan ay u dhagaystaan way tahay xilligii looga baahnaa in ay doorkooda sameeyaan ma ka qayb qaateen sidii bulshada soomaaliyeed wax loogu sheegi lahaa waa ku soo noqday waxa weeye fanaaniintu horta hore bar dadku waa inay ogaadaane waa iliidkii ummadda weeye iliidka waxaa la yidhaahaa dadka wax u hindiisa oo wax u shtabiya oo u fakara ayaa la yidhaahaa marka waxa weeye weligoodna waxaa lagu yaqiinay oo lagu ogyahay inay wadanin yihiin waa iska hadal badan yihiinoo waa eed sheegad badan yihiinoo waa wax bedelaad badan yihiinoo waxaasoo dhan waa wax jira laakiin nuxurka markii loo tago fanaanku waa wadani waxa weeye marka ma aha in meel sokaba laga fiirsho oo la yidhaaho ma yihiin waqtigoodii maaha waqtigoodii waaba iyaga kuwa ugu horeeya waa iyaga kuwa la rabaa inay dadka baraarujiyaan waa iyaga kuwa la rabaa inay ereyo aan hadda la garan karin soo saaraan waa iyaga kuwa la rabo inay ay bulshada horkacaan laakiin waxaaba jira wareerro badan oo iska jira waa la diidhayaa fankii baad moodaa maalin dhaweyd nin sheekha ayaan meel iskugu nimid waxaan idhi in la heeso sheekhow maxaad ka qabtaa ma fiicnuu yidhi in la heeso marka waxaa yidhi sheekh nin baa hadloo wuxuu yidhi ummad yahay midnimo ma ka maarantaa maamul dowladnimo ma ka maarantaa nabad baa macaane ma ka maarantaa sheekhow ma tuuri karnaa arintaas sowyamaya maxaynu fallaa marka wuxuu yidhi muusikada ha laga daayo waxaa yidhi haddii muusikada laga daayo sheekay noqonaysaa afar qof baa dhegaysanaysa laakiin waxa loo waxaynayo loo waxaynayo waa muusikada maxaynu fallaa markaasuu yidhi anigu ku dardaarmi mahayo in muusika la tumo waxaana idhi soo lama oranin haddii wuxuu waxa ay samaynayaan ay faa'iido badan leedahay oo waxay dhimahayaan ka faa'iido badan tahay waa xalaal soo lama oran sheekh suyahaa hadde marka waa yahay malyan an malyan qof bay bahashaan wax baraysaa heesta tan adugu haddii diinta in la farageliyo iyo in wadaadada lagu qabsado ma fiicna mana raba inaan waxeeyo laakiin waxaan leeyahay bar tab ha la aado tab aynu helo kama maarano fanaaniinte kama maarano hal abuurke kama maarano dadka shucuurtiisa lasoo jiidanaye hab wax lagu habeeyo oo diintiina lagu raalli geliyo ummaddiina lagu raalli geliyo shaqadiina u socoto ha la raadsho marka sida intaasaan uga baxayaa fanaaniintu waa naftii baan ku leeyahay naftii waa tahay maxamuud goox qarboosh ayaan siinayaa qarboosh marka laga soo tago 20-kii sane ee burburka ee aad ka mid ahayd horyaal baan waxaanu ognahay riwaayado fara badan iyo heese fara badan oo wacyiga markaas jiray la socday inaad samayseen marka dib loogu laabto kooxdii danan ee dhallinyarada waxaa lagugu xasuustaa riwaayaddii nimba dahab lumaysi u doondoon maxay ahayd ujeeddada xilligaas loo sameeyey wax si caawa ma ka xusi kartaa riwaayaddaas wax waa ka xusi karaa balse waxaan in yar ka taabanayaa doorka fanka dalka burburkiisa door intee le-eg ay ku lahaayeen anigoo hadalkii hadda saaxiibkay khaliif ashkir ama aabahay khaliif raacinaya war fanaaniintu markii
intaan dagaal dhicin iyadoo dalku nabad yahay riwaayaday keeneen laankaruuser gado soo bari galay guuxiisa mood gob inaad ku tahay geeska afrikow waa maan guracan iyo garashajan war ninkow curuba ay tirishay waxaasoo dhan waxay ula dan lahaayeen wax toosine wax dumin oola aanay dan lahayn horta haddiise ay ula dan lahaayeen fanaaniintu intaasaa ka soo yeertay culimmada maxaa laga hayaa culimmadu karaamiya tuftii toona ma hayaan turxaan baa dhex taal iyo khilaaf taagan weligiis toddobaatan iyo dhowr firqaa tuun dhex yaalla laislama tukada jaalka iyo tacajub weeyaan koox waliba anaa toosan bay nagu tiraahdaa tusbaxliya gardheerihii isnacoo madaha tawfiiqe loo kala jab timirtii basriya bunya turkiis halkaasay maraysaa culimmadii aniguse waxaan leeyahay weligay dab maashidin aan ula dan leeyahay dad inuu ku baaba'o waa magac fan anoo ku hadlay magaca fanka anoo ku hadlay weligay dab maashidin aan ula dan leeyahay dad inuu ku baaba'o daa'imo caruureed intaan aabbahood dilay ilmadoodii kuma diyan qabiil uma durbaan tumin inkastuu dad ii xigo dulmi hiilo uma noqon dekanooyin maan gelin berri laygu dabagalo warshadihii dalkeenna intaan doolar dhaafsaday dibadda uma iibgeyn daar dheer intaan koray jiingadii kalama soo degan intaan daas nin kala tegey dilqi xoolo kuma raran jasuur uu dad leeyahay amar la'aan iskama degin war marwaii dumaashiya daf intaan usoo iri waxaan doono kuma falin qaado culdariiq iyo mooryaan ma daaficin ehelnimo daraaddeed duhur weerar maan gelin dhiigaan daasiimuu quban diintayda maan gadan hida dooris maan noqon iminkana ma damacsani dembigaygu igu filan intaasaan leeyahay riwaayaddii waxaad i weydiisay kooxdii danan nimbadda habumisi u doondoon riwaayaddaas waxay ahayd riwaayad cajiiba waxaana sameeyey saaxiibkay waa iga hooseeya marxuum cabduqaadir daahir xasan cabduqaadir dheere riwaayaddu waxay lahayd afar atoori hal atriisho oday waa idiin sheegaya waxay lahayd afar atoori hal atriisho oday iyo habar dhalay atriishada iyo wiil nacasoo la dhashay riwaayadda intaasay ka koobnayd iyo nin dhex ordee waxay ka bilaabanaysay abwaanka riwaayaddaas oo gelayay wuxuu leeyahay dan baa tiri waan dabcaa da waa tiri waan dihinahay abeesaa tiri ma dilin ninkaan miciyaha daraa dubaag baa ari dibaday na yiri waan daynayaa daanyeer baa qurux dartii daa-uusku dagaalameen diin baa yidhi maa la dido maxaad u danleediin nimbadda hablumay si u doondoon daawasho wacan waa ka baxay mu-allifkii waxaa soo gelaya atoorii ugu horreeyey wuxuu leeyahay hadday danto iga reebto maahay nasiibka oy diidi mooye dadaalka yeeraysan maayo leeyahy kii labaadaa soo galaya dalabka la cayaaraya shaxda ninba meel buu ka degay naf waliba waxau darandanaya xeesha ku durug dabuub kalena waxay tahay durra shali kama duwana caawadan soo dabamartee hubsiinooy meel daydayo kii saddexaadaa soo galaayo dayo xudunwuxuu leeyahay tiro waliba taye qayr qabtaa lagu tubaxshaa tusan iyo badbaadii tan kale inaad tusaysaa tubta weecatiya toobayaha kale tala wood toomaha qalalaya biyaha weli u tahaya haddaan roobku ku bixtiixahayn timaraya haysta toosan waxaa soo gelaya ninkii dhex ordaa soomaaliyay toos hadday garasha taagnaato takartii maroodiga tunki iyo giirka kaga tiilay tu keliya hadday toban looda waa isaga tiiye tixahani walxaha u tagaan nuxurka iyo taaba taagan waa ka tagaa waxaa soo galaya odagii gabadha dhalay wuxuu leeyahay dayo xudurin kula degay doc kale dibqalloocyadii iyo luxuhu maba kala dambeyn waxaan xalay daawadiyo daliishu hadday sax tahay dabsaartu maqbay degeen diiran waa ka baxaya waxaa soo galaysa gabadhii afarta nin u taagnaayeen waxay leedahay wixuu gala gu foorida u ganay waa dareen gubaye waxa gamaska tiisi u gabay soofaha gurane waxa doobku madagta u gilgalay gaawaha culane waxa geesi goobta ugu haray tiisi baan geline waxa gabadhu guudkeed u dabay waa gayaan daye waa gelin dambiya goor dhexe godinta meelaysta muusika bilaabanayso heesti nimbadda hablumaysi u doontoon yaalla markaasay riwaayaddu bilaabanaysa waa maasanta inta aadan ka bixin qarboosh waxaan jeclaan lahaa waxyaabihii aad la kulantay xilligii burburka ama intii fankaba aad ku jirtay maxaa kuugu la yaab badnaa oo nolosha kusoo wajahay wallaahi intaan fanka ku jiray barisamaadkii meel baran la yidhahdaan tagna oo riwaayad u qaadnay meeshaanu lacag ka sugayna bileetkii markaan goynayna nin koombo timira noo wado nin koombo briisa noo wado jawaanaan dhiganay jawaano waxyaabihii taarikhdii soomaali ahayd waxaas iigu naxdin badnayd oo iigu yaab badnayd ilaahay amarkiis maalinkii anigoo xamarweyne oon aqaano oo taqaaniin xamarweyne oon aqaano idinkuna aad taqaaniin libax ordaayo iigu hor yimid libax waa libax oo afar qofood meesha ku dhaawacay bal xamarweyne libax soo galayaa islahaa waa dhacdooyinkii labaatanka sano aan dhaxalnay waay xamarweyne oo aan kula kulmay dhuguwa ee libax aan kula kulmay waayahay waxaan jeclaan lahaa weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena fanka iyo wacyigelinta sida fanka loogu maro wacyigelinta waxaan dhalinyaro fara badan baa nala joogto haddii laftirkiina aad fikir qabtaan inaad ku biirisaan adoo raalliya magacaaga waayahay sanweyne
بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحوي حسين عثمان سنويني لأن يرد فنكا كوي هوري كوي دبورت آدي آدي يوماتي فن مركي اللي رأرتو حالك هلا يا بدوين بدوين وح بدن ايا كجرة وحا كجرة لباح وحا كجرة شوال وحا كجرة وح اذنك آدن قررين ايه مالا كيف تكتيا دواع حتى وكجرة وح كم كان مجرة وحبا دانا اياد كسوة غير قادتين وحاكا مدى حريات دي وحاكا مدى كعانك بربارنتي النفتي سي وحاكا غير قادتين حد مركي وحا لوبا هيا وحا لمرا يا ميل حساسية ميشي حساسية يا مركا إن اد سفي عن او غير قادتان او اد نحلق اسكيلة لسا نحلق ايا جدا سيدا قبر دعاوة اي كبا واجسة هاي سقف قادة قف كلا كتبا قادة بولقا محوها وحياه مبارك تلسكو هادي وحاس إن أسكتكتان إن القبيل كتكتان وان قبيل أبو هيسن وحفي عن ماها سيدة أبوانكو كده واجي دقميلوين ومقالة نسكيد إن لقسمي مدحوين الدد وهيسان وحاس ودن إلا قدور صنات إن آدي آدي ومهفتسن يا يونيفرسال تي في برنامج كان آدي آدكو قروح دب بدن بقول جرنوان كم هادين إنا بعد إلهي إن شاء الله تعالى نسو دياري وحن آدو أركا بريهان دم بأني هيسا آدو مجعلين نقيستو وحن آدو أركا هيس ديل قافكا قفكي قرنا يا قرنا آدو قبضي مركا دم بيقى مرها ننك قاضي وحا اسكال ننك عوريي لكن وحا لوبا هيا إنو أغادو حتى ننك قاضي وحن إنيهين ديل قاف إيو إنيهين وحادية أردتاس نوحا جعلان لها إن أو غربوش إيقاسي حوغا ماريت معلومات داري ما نوع عايزين يجرا واجران هاسو ان وح علمي كدسين يهين ان يجرين او لقاضي وا ارغنا هاسو ان لا لهين او فنانك او سن اسغ لهين اي فنان كلا او هوري اولها او قف كلا قاضينا وا ارغنا دباتوين كجرين كميتاي مر هورانا وحا كعذر داتي ان كلان كان كلما كوري استاذ احمد ناجي او يري المينو ها حسين من بعد كوا وحليري بنادري وها أنا قال رد هذا غير بنادري نويري سانا نلومري سانا نلومري وحبا من نلوم ريبني لكن وحايدين شيءنا ما أنت وحي كذا بيا دجال كدين نجا جو جو يسين ألمان نجا يراي كلا مركا ألمان هن نجا يراي كوا هسادت كلا قاضي هاي يراي هداني شيءين فنان كسر هرو قاضي een kadibna waxa usboonaysiyay fanaan hebel oo hadda soo baxay waa ku taageerayna inay noo yimaadaan inay noo warsadaan ereyo noo warsadaan inay la xamna warsadaan waa ku saacidayna diyaar u lahayn inaan uga faa'iideyno intaba waa maasanta walaal waayahay wixii ka dambeeyay burburkii xukuumadii dhexe ee militariga ahayd waxyaabo badan ayaa isbedelay haday ahaan lahayd noloshii siyaasadii dhaqankii wax kasta fanku waxay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed ee ay qaybta ka yihiin fankuna waa dawlad ku nool marka laga soo tago dawladii inkastoo dawladda dalkii Soomaaliya hadana ilaa iyo heerkii laga reebo magaarsiisna sidee ka fan ahaan ay idin saameeyeen dhibaatadaas waxaan siin lahaa sahar miro wehli horta aad iyo aad waan ka xumahay inaad i weydiiso su'aashaas caawo waxaan uga xumahay way soo martay dhibaato ay soo dabaqdan arkay dawlad la'aanta waan soo qaxay waan soo cararay waxaan leeyahay waxa tagaysa meel maxay lagu soo dhaweynayo oo qaxooto la yiraahdo oo maxay ahay ilmahaagu waxba dhibaato arki ma hayaan adigu arki maysid xarbad ku noolaan markaasa meel baadiya oo ka tarbiil inta la galiyay geedi oo dhan laga jaray inta la geeyay bawl yar loo dhisa deer malaha oo iska daal baab isagu malaha buulki baan galay nama deeqo toddobaan u nahay toddoba qof buulkuna waa hal teendo mugdiga cabsida waxa iga dareen iyo xabada ka soo baxay mugdiga aan galay halka aan fiiriyo waxba ma u jeedo inta aan baxo meelan aado ma aqaan anoo indha cadeynaa dhurwe ordayo soo galay ilmi waa wada cabaadeen way ooyeen war aamusaayr waa la aamusaayr ruwaaga waa la aamusaayr aamus yuu na maqlina uni qaadina halkii waa ka soo jeestay inta gadaal iska mariyaanu aniga may qaadayo miya adduunka bay ka saygu ku naxdin badleed marka aan si weydiin waxyaalo kale way jiraan aan mar hadii la yiri fanka saxaafada laftirkeeda kama foga Cabdiqaadir Jeelani inkastoo saxufi yahay haddana waa dadka u dhundaloola fanka fanaaniintana ka agdhow fanka iyo la jirayaasha la yiraahdaa suugaan fara badan ayuu horeyna u dhageystay inkastoo nin dhalinyaro yahay xilligi nabadna waxbuu ka soo qaatay waa kugu soo laabana Jeelani waxaan siinayaa Khalif Ashkir waxa weeye waa ka xumahay horta inaan soo laabto
ودتكي ولو جوه انو صدح جيري ماضو لكن وحان كسب رواي هستي غربوش غاد هاي ايام مالك الصوك شي وافريكي ذا هيد بوقي هدا ان انتوس هاي واحري ومحا مشيقا ورشي لا محامي سياد برانك غرق وصوغو قحوتيه يام بايدب وقوتي أفرتني يتدب سؤال الدم ويدي سؤال كم يدو واحد هاي محالين محادات كرير قلبيتك دبادي قيد دات كان صوماليات او اكربان محاد دولد دي دالة طبعي ودو بسعودان كينيا آدم هايان يتوبيا آدم هايان تنسانيا آدم هايان دال كان يركو ماشان كوبق بختي محادات كان دبادي قيد وحو يري وحانو نغرني معلن إذا بدران وأرضا أوردك هيا من هتشان لو قلت للجلين وكي أفرك كده حد ماشى عن الصوكة عيوة هالكاس ما هي لي وحي أركان أفرك قعدت تود إني كتير هيك البيت أو صومالي كسرت تود بدي ولدود بحر ما غلطي أنتي أنه أهين بهالك أبارتي مركي دعدي قل لي بريان dowladaha afrikaanka meel annagu intaan dadkayaga soo rarnay oo anaga iyaga u tigi soo rarnay oo meel dajinay bay sanadkii dambe galeeyday faleen meel lagu shubay la waayay waxa saasa dadku dadba meel bay dadku u degan yahay ma rabaan marka intii dadkii u deganaa qaylada la dhaxgalo in la yiraaho cirka maraan wax daran baan u suubinay si iyaga la tahay ganaaxeedina waa helay taas horta waa intii halka arahay waxa weeye macallin erab daran baan noqonay waana xaqiiqa wixii kale ku dardarimahay waa badan yihiin buug akhriyimahay midda kale to aan ku darayo waxa weeye fanaaniinta waa guubaabin gabadhu waa meel bay kasoo waxay soo nin qofba meel bay kasoo gashay waxa tiri maxaa fanaaniinta weey marka fanaaniinta ha hadleene hadalkii waagi hore ay ku hadli jireen maantan mirama dhalahaya wakaa warkaan u istaagay waa mada annagu marka anigu maxaan ka mid ahay waxaan ka mid ahay qorayaashii iyo odayaashii waa inaanu farta meel ugu fiiqnaa oo dhaana halkaas ayaa layna ka jiraa halkaas ka hadla marka inteeda kale iyagaa leh waxaynu wada eedaynaa kulligeen oo waagi horena eedayn jirin oo haddana eedaynaynaa oo ku noqnoqonaynaa qabiilka magaciin bii waaye cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer ogow dawo lagama gaare ninkii tiriyey anugu garan mahay m wuxuu ahaa dacar kayd buu ahaa waxa weeye horta meesha nala ka hayo marka hore waynaan ogaanaa war qabiil maaha waxa ina hayaa fanaaniintay maqal dhallinyaraday maqal tv-gow maqal qabiil sharaf buu leeyahay qabiil magantuu baxshaa qabiil gabdhuhu baxshaa qabiil dadku sooraa qabiilku waa wax jira waa social structure jira waxa ina jira waa dhaqan xumo ee qabiil maaha waxaan ka sameynin rugta maskaxda haddeero meesha tana filin yar oo hoos liira waxaanu soo qaadnay qabiilkii waxaanu matalay in odagii soomaali ahaa us ahaa nin wanaagsan islaam wanaagsanna waa qabi oo dhaqan la yidhaaho usna soomaali baa la oran jiray odagii waa dhintay xoolana kaba tegin tuug maahan wax ma xadin maalintii dambe habartii baa u yeerta waxay tiri shilin lama arko odagiina dhimayey maxaanu fallaa waxaa lagu heshiiyey wixii la bi'in karo in la bi'iyo wixii la dili karana la dilo wixii la cuni karana la cuno wixii la dhihi karaan la dhaho wax laga xishoodaa inay jirin habartii waxay tiri mada waa fiicantahay arrintaas laakiin saddex qof oo nool ma samayn kartaan haddii diintu nooshahay ma samayn kartaan haddii dhaqanku nool yahayna ma samayn kartaan haddii qaranku nool yahayna ma samayn kartaan saddexdaas madaxoodii ii keena saddexdii baa lasoo gowracay waa tambaliyo hooyo madaxoodii waxay tiri nima fiican baa tihiin laakiin haddaan hadda inagu waxaan saas yeelo haddiiba waa nala taargetgaranaya waxaa nala oranayaa
warwaa kuwa kan kuwa nabeenihi waa inaan la dilhaya marmar siiyan waa inaan helnaa yaan ka dhigannaa qabiil oo see uga dhigannaa faras duqaha la soo qabtay faraskii duqaha yaa dacay la gashay ciyaalkii baa loo yeeray kuwii ugu firfircoonaa madhergi iyo mahambeeye iyo maxishoode iyo magabade iyo wixii baa loo soo wada gashay labis faraskii bay fuuleen waxaa la yidhi faraskiiaas waa qabiil baa kaga yaala bahalka qof walba wuxuu arkayaa faraska waxa ku yaala wax meesha maraya inuu qabiil yahay iyagu intaasi legleegiyo lama arki karo oo faraskii ku dhegdhegan yihiin markii magaalada yaadeen baa li adigu gal masaajidka adna gal xafiiska madaxweynaha adna gal meesha la yidhaaha kuwa micmushtarka midba meel baa lagu qaybshay lama wadi karo dad badan bay dhowrhayo meesha saddex jeer baan ku soo laabtay fanaaniintoy halkaas ka shaqaysa waayahay waxaa lasoo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena sidii aan horey idinkugu sheegay waxaan ku laabanayaa cabdiqaadir jaylaani jaylaani marka laga soo tagay inaad nin suxufi soomaaliyeeda tahay haddana waxaa tahay dadka fanka ku dhow hadda heestii allah allah oo kale oo sahro mire marka la shido in muusigaba marka u horeyso qofka uu dareemo waxa soo socda heesaha cusubna in muusig kacsan ay leeyihiin laakiin qofka uu laga yaabo hadduusan hore u dhegaysan ama qofka codkeeda uusan ka saynin waxa heestan ay qusayso markaad isbarbar dhigto ma isleedahay kuwii horaa nuxur ahaan tayo lahaa mise kuwanaaba casrisan oo casri ah oo waqtiga la jaanqaaday meesha qalabka faraha badan ee 10 qof ay soo safanaysay hal qof lagu soo aruuriyey ma horumar bay sameeyeen mise dibudhac bay sameeyeen maxay kula tahay waxaan aada ugu mahadcelinayaa bahda universal magaalada nairobi iyo dhammaanba marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan marka hore xafladda waxa aad ku magacowdeen habeenkii fanka iyo wacyigelinta waxaan anna ku naanaysi lahaa habeenkii warfaafinta iyo wacyigelinta maadaama fanka uu ka mid yahay qeyb warfaafineed anna aan ku hadlayo magaca saxaafadda waxaanu ahayn dad dallad qoora ku hoos jira marka caawa waxaan isleeyahay barnaamijka barnaamijyadii hore aan uga daawan jiray universal uu ka duwan yahay waayo waxaa lagu soo wada kulmiyey xubno ka socda saxaafadda iyo fanaaniinta soomaaliduna waa dad wax maqla keliya dadka waxa u sheegana waa warfaafinta qeybaheeda kala duwan haddii aan usoo noqdo su-aasha ay weydiiday ahayd sidee u aragtaa fankii hore iyo kan maanta jira horta maskaxdii wax curinaysa way joogtaa dhibka taagan waxaan u arkaa inuu yahay muusig loo sameynayay heesta la curiya ama mirahaasi marka baahida loo qabo in la helo 4-10 ruux midkood sixofon garaacaya kitaar garaacaya bes garaacaya batri garaacaya inay taalo haddii la heli lahaa koox isku duba sida onkod oo kale danan iftiin waaberi horseed waxaan isdhihi lahaa nuxurkii iyo dhadhankii hore wuu iman lahaa dhallinyarada soo kacday 20-ka sanana aad bay ugu mahadsan yihiin waayo waxa ay boorka ka jafeen heesihii hore loo iloobay laga yaabaa qofkii dhashay 20-ka sano dagaalada socdeen inaanu ka warahayn hees maxmuud tukaale hore u sameeyey 30 sano ka hor marka laakiin fanaaniin hadda aan rabin inaan magacooda xusaa ay soo sameeyeen heesihii dibna usoo qaabeeyeen waxaan dhihi karaa aad bay ugu mahadsan yihiin waana loo baxnaa jiilka soo koreeya loo sheego heesihii iyo sugaantii hore soomaalida ay u laheed sahro mira wehli ayaan ku laabanayaa sahro haye maheedhe annagu horta dumar haddaanu nahay dagaalkan iyo rafaadkan iyo silacan soomaaliya wax xabaday waxaanu leenahay waa ragga dumarku shuqul kuma laha gabdhahan shuqul kulahayn islaamahan shuqul kulahayn raggan baa na baabi'iyey guryahayagii naga soo kiciyey xoolahayagii dhacay daabkayagi uga soo tagnay gurigaygi naga soo barbixiyey nasqaxna naga dhigay qaxooti naga dhigay ragga weeye waxaa ka qarboosh baan u hayaa sheekada qarboosh aalay kaala horta waad ogtihiin annaga waadna baabi'iseen waadna ka caamiseen waddankayga waad naga qaxiseen waxaan kuleena caruurtii baa ilkaha ku qaadna raggiinan naga dejiya idinkaana kiciyeena dejiya aanu xisaabtanne horta aanu xisaabtanne deeqay aan xisaabtanne iyadoon lays dafirin dalkeenna wixii ka dhacay dunuubtii layska galay daacadda adigoon ka tegin dulmiga keenee lahaa rag iyo dumar waa su-aal dulmiga keenee lahaa rag iyo dumar waa su-aal
دنيا بفل حني ودقال قبيالة ديت در حمدي لقد احلنا رقا دنبي قود ليت دمركو بريبو كيهي دمركو بريبو كيهي دقالو قبيالة ديت دالكينا وحي كدعي دمركو كمري بنين دربان إذين كوسيتو مشحر دانا داناني وليبا دهب كيني قضي رصاص نكو دور ريو هايو كو دقال نيري دردورانا نقبضنا دردورانا نقبضنا زرع Allah, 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 All
waxaan soo gaaray gabagabadii sidaan horeba idin kugu sheegay barnaamijkeena waxaa marti noogu ahaa sahro mira wahliye iyo maxamuud goox qarboosh oo labaduba ka mid ahaa kooxihii danan iyo dhallinyarada ee asluubta iyo ciidanka booliska waxaan siinayaa qarboosh soo gaaray gabagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaan siinayaa sahro mira wahliye oo caawa qayb ka ahayd barnaamijkeena Oh my
ayaanu guud ahaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo aanu caawa kaga hadlaynay fanka iyo wacyigelinta sida fanka loogu maro wacyigelinta waxaan u mahadcelinayaa labada fanaan ee caawa barnaamijkan quruxda badan nagala qayb galay sahre miro wehliya iyo maxamuud goox qarboosh oo labaduba ka mid ah kooxihii danan iyo onkod ee asluubta iyo dhallinyarada waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhallinyarada faraha badan wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee nagala soo qayb galay barnaamijkan abwaanka ahna qoraa soomaaliyeed khaliif ashkir iyo sidoo kale dhallinyarada noo joogtay dhanka farsamada ee faysal carab yaanan ka tegin faarax boorame oo isna isku howlay barnaamijkan aasaasna u ahaa qabsoomidiisa caawa faarax waxa uu ka mid yahay kooxdii halgan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa labada kaamaramaan ee barnaamijkan quruxda badan idiin soo gudbinayay batrick iyo xasan xamari waxaan kaga tegayaa heestii wadaniga ahayd ee sahro mire wehliye sahro mire waxa ay ka mid tahay fanaaniinta sida weyn loogu xushmeeyay codkooda aad baad u mahadsan tahay sahro Yeah.
كان فيك كلام.